shirba wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Kismaayo leegu yiraah Axmed Madobe ayaa u baaqay shirka. Ra'yi ahaan anigu waxaan arkaa ra'yigaasi shirkaasi inaanu ahayn shir maslaxad u haya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Waxaan ku talin lahaa shirkaas in dib loo dhigo, waxaan ku talin lahaa in la wada hadlo, waxaan ku talin lahaa shakigan laga qabo dowladda federaalka inuu ka baxo meesha oo wada hadal runtii looga saaro. Waxaan u malaynayaa habka marinka hadda loo marayo la sheegayo inuu marin runtii aada u qaldan uu yahay ummadda Soomaaliyeedna aanay jeclaysan doonin. Waxaan leeyahay madaxda qaranka ha laga wada hadlo haddii ay jiraan dowladda wax lagaga cabanayo federaalka. Laynoo kala turjumi maayo haddaynu nahay maamul goboleedada, laynooma kala turjumayo waa inaynu si toosa u abaaraa xamar laysugu tagay.